guddiga doorashooyinka ee maamulka somalilan oo goordhow hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen natiijada hordhaca ah ama kumeel gaarka ah ee madaxtinimada maamulkaasi waxaana madaxweynaha maamulka somalilan ku guuleystay cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo isaguo ah ahaa hogaamiyihii u sharaxnaa xisbiga wadani oo lolan aada u farabadan galay e waxaa durbaba somalilan ka bilowday dabaaldegyo iyo dabcan marxabeyn ku saabsan guusha madaxweynaha cusub ee maamulka somalilan cabdiraxmaan ciro hadaba markaan eegno madaxda soomaalida waxaa jira hambalyooyin hordhac ah amaba dabcan hadda ay jeedinayaan madax e horay xilal oga soo qabtay soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-isaul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali khayre waxa uu bartiisa facebookka soo dhigay hambalyada madaxweynaha cusub waxa uuna yidhi waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi oo shacabka somalilan ay cod aqlabiyadle ugu doorteen inuu hogaamiye shanta sano ee soo socoto taas oo muujineysa kalsoonida iyo rajada ay shacabka somalilan ku qabaan bisaylkiisa hogaamintiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa buu yidhi ra-isal wasaare kheyre xisbiyada waddani kh iyo kulmiya oo ku guulaystay tartanka xisbiyada somalilan waxaan si gaara u bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo si hufan u maareeyay doorashadan iyo shacabka somalilan oo mar kale soo bandhigay qaangaarinimadooda dimuqraadiyadeed iyagoo si xasilooni oo xor iyo xalaala u doortay hogaankooda siyaasadeed waxaan u rajaynayaa in madaxweyne cabdiraxmaan cira uu somalilan ku hogaamiyey jidka nabadda horumarka iyo dimuqraadiyadda kaalin hogaamineedna ka qaato adkeynta walaalnimada midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed mar kale hambalyo ayaan leeyahay buu yidhi ra-iisal wasaarahii ero ee soomaaliya mudane xasan cali khayre sidoo kale waxaa hambalyo diray taliyihii hore ee ciidanka sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa mahad maxamed salaan wuxuu yidhi mahad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay ee somalilan mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo ku-xigeenkiisa mudane maxamed aw cali cabdi oo ku guuleystay doorashadii taariikhiga ahayd ee ka qabsoontay deegaanada somalilan shacabweynaha somalilan waxa ay muujiyeen bisayl siyaasadeed ilbaxnimo iyo dimuqraadiyeed iyaga oo fariin toogan u diray dhammaan deegaanada kale ee soomaalida ee dadkoodu rajaynayaan inay madaxdooda soo doortaan sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin mudan madaxdii hore ee xukuumadda somalilan kasoo shaqaysay in ay awooda shacabka u celiyaan madax kale ayaa dabcan iyaguna jira oo gordhow la filaya in ay hambaleeyaan sida madaxweynaha wadanka xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka mudane sheekh shariif sheekh axmed madaxda maamul goboleedada ayaa qaarkood dabcan iyaguna la rajaynayaa in ay markaasi u hambalyeeyaan hogaanka cusub ee maamulka somalilan cabdiraxmaan ciro waa nin taariikh dheer leh oo in ka badan afartan sano ahaa diblomasi arrimaha ee caalamiga ah iyo dibadda ka shaqaynayay waxaana la rajaynayaa marka loo eego soomaaliya in uu noqon doono nin ka dabacsan madaxweynii hore muuse biixi marka wadahadallada iyo dabcan dhinaca midnimada laga hadlayo abka dahabalaas oo lagugu sameeye habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegya dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibs ku kaydso habka ugu casrisan eaad ku maamulan karto aagtaaa